دولد دا إمارات کا عربتا يا مانتا هيا دا مارين تا مصيبوين کا قران کا اصودما وحا اي كو ريجي سيا دياغ گرگارا و دولد دا إمارات کا ايقو قيب قادنا يان گرمت کا لو سمين ايو شعب کا سوماليا وها تن وجه يا حالت بنا دن نمو اي كجرتا قودا هدالكا دياغ دان گرگار کا هيا مانتا لغو ريجي قدو ميا هيا دا مارين تا مصيبوين کا قران کا يا اسو جرا راشين کا نو عيدي سكال دوان حانا لوغو تلا قلي دمان شعب کا سوماليا دان يرتا ee ku nool gobolka Banaadir iyo gobolada dalka xaflad kooban oo maanta ka dhacday gudaha dekedda magaalada Muqdisho ayaa safiir ku xigeenka safaaradda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya waxa uu deeqda ku wareejiyay gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macallin Cabdulle bitoojihad sayidi saaxib as-samo Sheikh Muhammad bin Zayed Al Nahyan rais ad-dawla hafidhahullah wa bitansiq ma'a mu'assasat Khalifa bin Zayed lil a'mal al-insaniyya tamma irsal musaadat ghadaiyya إلى جمهورية الصومال الفيدرالية الشقيقة وذلك لمحاربة الفقر وشح المياه التي تمر بها الجمهورية ولما لمكانة خاصة للجمهورية لدى القيادة الرشيدة بالدولة سيتم تنسيق العديد من المساعدات وإرسالها في المستقبل العاجل قدوميها هاي الدمارين تمسيبوين كقرن كمحمود معلن عبد الله أي أمهد علي دولة إمارات كعربتها isagoo xusay in ay iyaguna gaarsiin doonaan dadkii u baahnaa gargaarkan Marxiim waxaan maanta joognaa degmada magaalada Muqdisho waxaan u mahadcelinayaa dawladda walaalaha Imaaraadka oo runtii raashin soo gaarsiisay waxaan mahadcelinayaa gudoomiyaha ku xigeen gobolka Banaadir oo runtii asaguna maanta noo yimid inuu soo biiray waxaan rabnaa insha Allah ta'ala inaan kala wareegno raashin ay dawladda walaalaha Imaaraadka ay ugu tala galeen dadka Soomaalida dhibaateysan oo abaaraha iyo colaadaha la daalada dhacayo وأن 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 عمل كان وأن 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 إن شاء الله تعالى وأن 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 إن سيدابا دات كان وحلو سيقا بنكرا هذه هذا مهزتي مع علي سفير وحن ربا إن شاء الله تعالى دينا لان أمشيغو أنقو كهي الصوت معهان راشيكا مركان لو ريقنا وحن قارسينا دال كوردن أحد راشيكا أنها كان كدي من لوكو مري وحوجوغا محاس يمغو كوري وحن كلون سمينا رنتي كون فلكتية دي ميران دباتتو كجرتو سيد الله سعانو وكرارتو داوحيدنا واكسوا قادنا داوينك واقينا راشيكنا واقينا waxaan rabnaa in maamulada oo runtii Soomaalida ee magaalada Burca waxaan nala sheegay in dhaawacyo ay jiraan dad ah iyo dhibaato ay ka jirto diyaar aanu nahay inaan tagno waxaan rabnaa maamulkaasi in laga helo go'aheedkii lagu aadin lahaa shaqaas lagu qabalaha anagu ka hayaa dadka ahaan meel kasto dalka ay dhibaato ka jirto ayaan gaarnaa macali safiir soo dhawow aad iyo aad u mahadsan tahay thank you very much for your support and we are always appreciate Somali people and Somali government, your government and your people always have said, thank you very much. You're welcome. Dhinaca kale gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee Soodma, Maxamuud Macallin Cabdulle iyo safiir ku xigeenka safaaradda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa intaa kadib waxa ay kormeer ku tageen xarunta dhexe ee hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka iyagoo mid u kormeeray xarumaha sigaara waxay u kormeereen waaxda qaran ee gurmadka degdega iyo dhamaan xafiisyada xarunta hay'adda maaraynta musiibooyinka booqashada kadib gudoomiyaha iyo safiirka ayaa yeeshay kulan gaar ah iyaga oo ka wada hadlay xaaladda bini'aadannimo oo waddanka ka jirta iyo sida dadkaasi dhiban loo gargaari lahaa si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iya faafahin kooban. Taabo next. Kadimna confirm. Ugu dambayntiina gili. Mbin kaaga. Si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet. Wa habka ugu asrisan. E aad ku adeegan karto. Maalin kasta.